qaybo ka mid ah magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay habeenkii xalay ahaa dabadbaxyo dadweynuhu ay dhigayeen waxaana qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan arrintan ayaa lagu macneeyey in laga cabsi qabo in dowladdu ay weerar ku qaaddo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka banaadir saadiq john oo dhowaan xilka laga qaaday balse wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray islamarkaasina sheegay inaysan dowladda u qorshaysnayn inay wax weerar ku qaaddo taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka banaadir saadiq john waxaanu ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyadii xalay ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dowladda soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada ayna ku dadaasho wax allaale iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yaraynayo arrinta ku saabsan saadiq cumar xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka banaadir dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay laakiin lama qorshayn arrinkaas arrintiisa in wax tallaab laga qaado hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dana oo ku jira ma jiraan xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacaba weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan mana u qorsheysna marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbooninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda soomaaliyeed aan u qorsheysnayn ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir inaan baaq u dirno baaqaasoo ah gobolka banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer 10 sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen waxay ku dhisteen isbitaallo waxay ku dhisteen jidad waxay ku dhisteen magaaladoodii mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya dowladduna ayadaa hormuudka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka soomaaliyeed marka bulshadaas soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon yaan dhibaato la dhex geynin yaan dushooda wax lagu abaabulin wax aan dowladda u qorsheysnayn yaan laga been sheegin dadka kulugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaanne ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan wax sharafle ma aha wax dowladdu raacsantaana ma aha qodobka kale wuxuu yahay dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaano ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka soomaaliyeed waxaan taasina cid ay dan u tahay male horaa loogu soo hingoobay horaa loogu soo gubtay ciidanka qaranka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ka dhexeeya siyaasaddana waa laga heshiin doonaa siyaasadda waa laga heshiin doonaa isjiijiidka siyaasaddu waa dhimaan doonaa kala furfurka ciidanka qaranka soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray kala furfurkiisa waxaan leenahay halaga waantoobo cidana yaysan ku dhiiranin iyaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan ayagaa lagu jiifaa ayagaa lagu soo toosaa sidaan dhowr jeero hore u sheegnani nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato ciidanka qaranka soomaaliyeed ayaa saldhig u ah waana sidaan ku celcelinayno waa dadka ugu karaamo badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto ay ku soo kacdo ay ku ganacsato ay ku nabdoon tahay marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono cabdiqani xuseen abukar cabdiqani baylood wararka bulsho tv hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom